qorshaha halisku waa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka socda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool waxa la soo gaaray saanad iyo ciidan kala duwan kaasi oo ay qorsheynayaan xulufada bariga Sool inay ku qabsadaan fariisinka hadalhaynta badan ee go'jacde dhinaca ciidanka military ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaguna dusha kala socda dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada huwanta haddaba saanada iyo hubka soo gaaray magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool halkee ayuu ka yimid ma tahay simid ay ku qabsan karaan fariisimada waaweyn ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku leeyahay halka warbixinteenna ayaynu ku falqeynaynaa qodobadan hubiyo saanad ciidan oo aan tira badnayn ayaa soo gaaray magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool kaasi uu ka yimid meelo kala duwan Duni laga soo raray waddanka Yemen oo sidee hub iyo sida oo kale saanad kala duwan oo ay u baahnaayeen huwantu kana dirsadeen halkaasi ayaa ku soo xiratay dekedda garaca taasi oo laga soo daabulay halkaasi saanadii military waxna ay waqtigan haadirka ayaa liinsida ila wareediyo hoos oo ay warbaahinta xuquuqal helaysa sheegayaan magaalada Laascaan sida oo kale ee dawladda Eritrea oo ay siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulaya xiisadda tan gacan saar siyaasadeed leeyihiin ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan in ay saanad military oo aan tiradeedu badnayn ku caawimeen xulufada bariga Sool si ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ugala wareegaan fariisimada ay ku sugan yihiin sida oo kale waxa jira ciidan iyo saanad kale oo deegaan meysi ku yimi oo ay ka mid yihiin hal qori oo BM ah oo magaalada Laascaan gudaheeda lagu arkay kaasi oo saanadiisana ay sidee doonidaasi ka soo shaaxibatay waddanka Yemen ee ay dirsadeen xulufada bariga Sool doonidana ayaa saanada ay sidee waxa ugu badnaa lidka taangiyada iyo beebeyada oo ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland si weyn ugu qalabaysan yihiin diyaargarowga iyo abaabulka xulufada bariga Sool ayaana waxa uu marayaa halkii ugu dambeysay iyaga oo isu diyaarinaya isku daygii kama dambeysta ahaa ee ay kaga quusan lahaayeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka qabsadaan qaybo ka mid ah gobolka Sool saanada tan ayaan gaari karin fariisinka weyn ee go'jacade maadaama oo uu dhul buuraley ah ku dhex yaallo sida oo kalena ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ayaa ku qalabaysan saanad casri ah taasi oo aanay marnaba u suurto gelinayn inay kaga gacan sareeyaan hubka ururiska ah ee ay meelaha kala duwan isaga keeneen kaasi oo aan jirabnayn lana ogaan karin in uu shaqeynayo oo duulaan lagu geli karo iyo in kale halista ay wajahayaan ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ah in si gaadma ah tallaabooyin loogu qaado hase yeeshee way feejig yihiin sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliland oo ay warbaahinta xuquuqal la xiriirtay waxana ay diyaar u yihiin saacad kasta inay la wareegaan saanada militariga lagu soo ururiyay magaalada Laascaan oo diyo fariisimada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta xeeldheerayaasha arrimahan oo kale ayaana waxa ay u dorosayaan xataa ciidanka Soomaaliya inaan u babac dhigi karin ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo fariisimada laga taxadiray ee ay ku leeyihiin magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed